garsoorayaalka tirsan maxkamadda sare ee dalka ayaa u anbabaxay gobollada bariga dalka iyagoo u qaybsanaa saddex kooxood oo ku kala jahaysan gobollada Saaxil, Togdheer iyo Sinaai. Garsoorayaashan ayaa muddo saddex toddobaad ku guda jiray safarkooda shaqo, kaasoo salka ku haya eegista goobaha lagu muransan yahay, dhegaysiga darafyada iyo qaadista dacwadaha. Waxaanay qaybta koowaad oo anbabaxeen gobolkaasi Sinaag deegaanada kala duwan uu ka kooban yahay, halka labada qaybood ee kalena ay u anbabaxeen gobollada Saaxil iyo Togdheer. Guud ahaan, dacwadaha ay ka soo garnaqeen garsoorayaasha maxkamadda sare soona eegeen goobaha ay dacwaduhu ka socdeen ayaa ka koobnaa 69 dacwadood, kuwaasoo 20 ka mid ay ahaayeen ciqaab, halka 67 ay ahaayeen dacwado madaniya. Waxaana xusid mudan in 20-ka dacwadood ee ciqaabta ay saddexda kooxood ee garsoorayaasha maxkamadda sare ka wada galeen howlka dacwadaha ee maxkamadda rafaanka ee gobolka Togdheer, kuwaasi weyhelinayeen ku-xigeenka xiriireedyaha guud Axmed Cismaan Mare, Mawlid Cabdi Muuse iyo Jamaal Jaamac Xaashi. Isagu dhegaysiga dacwadaha iyo soo eegista goobaha dacwadu ka socdaan ayaguna qayb weyn ka ahaayeen maaraynta cabashooyinka, kuwaasoo garsoorayaasha maxkamadda sare u kuurgalayeen arrimaha ay dadweynuhu ka cabanayaan, islamarkaana ay u maareynayeen socdaalada shaqa ee garsoorayaasha maxkamadda sare ugu guureen gobollada bariga iyo deegaanada baaxadda la hoos yimaada ayaa ka mid ah dadaaladii maxkamadda sare ee dalku ku hogaaminaysa maxkamadaha guurguuraa. Sanad walba maxkamadda sare iyo maxkamadaha hoos yimaada ee Soomaaliland ayaa u guura deegaanada. Maxkamadaha guurguuraa ayaa door muuqda kaga jira dadajinta dacwadaha iyo fududeynta bulshada adeegyada garsoorka ee xaq u leeyihiin, iyadoo bulshada loogu gornaqayo kambalka guryahooda halka ay safar dheer u soo geli lahaayeen magaalada Hargeysa oo ay tahay xarunta maxkamadda sare ee Soomaaliland. Waxaana war-saxaafadeedkan ka soo baxay maxkamadda sare ku seexnaa Ibraahim Maxamed Cali, madaxa warbaahinta ee maxkamadda sare ee Soomaaliland. Cismaan Axmed Cismaan, Saab TV, Hargeysa. Waaw, wasbiirkiisu fiican saaxiib. Wadka heshay sama? Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.